ku dambeeyay wax laga dareemaya deegaanada Puntland oo diyaargarowga doorashada iyadoo ay ka hadantahay wax heer muddo shan bilood. Maanta ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay laborka magaalada Boosaaso Musharax Faarax Cali Shire. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dadkiinaan hurda badan, sharafta badan, waxaan isugu soo baxay maantii aniga bartay waxaan ku maqnaa waxa iga rajaynaysaani waana idiin wadaa insha allah. Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno waddanka amnigiisa, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa, waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno. Idinka ayaa bilaabaya oo ugu horeeya annaga ka hor, sidaa maanta u midaysan tihiin inaan ugu midowdaan wax kasta. Haddaynaan u midoobin waxba qaban mayno, rajada aynu doonayno inaan gaari mayno. Idinka weeye dadka la rabaa inay wax qabtaan. Waan soo laabtay ilaahay mahadiis, dhowr iyo toban bilood baan maqnaa. Ilaahay mahadiis inaan maanta hala kale idinku yimi waddankii oo nabada, annagoo nabada inaan isu nimi. Waa idinla joogayaa, shirar baan qaban doonaa, waxaan qaban doonaa ka hadli doonaa, waa idin arki doonaa insha allah, waa idinla kulmi doonaa. Magaaladan ayaan haddii rabbi idinmo kaga dhawaaqi doonaa mushaafnimadeeda rasmiga ah. Idinku maanta ku dhawaaqdeen, waa ku dhawaaqdeen idinku maanta daha furteen. Aniguna haddii rabbi idinmo waan daha furayaa. Waana idinka mahad celinayaa soo dhawayntan. Sidaan hore u sheegay, waxaan leeyahay amniga waddanka ciidamada ku howlan halala shaqeeyo. Haddaynaan amri sugi waxba qabsan mayno. Waxaan kale oo baaq u dirayaa mar labaad dadka walaalaha oo ku dagaalamaya koonfurta Sool. Waxaan leeyahay dagaalkana ha la joojiyo, culimada isimada iyo nabadoonnadana waxaan leeyahay iyo dowladduba arrintaas si degdeg ah waxa u qabteen. Waxaan leeyahay bada saxaafadda waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawsha aad haysaan oo bulshada ku gaarsiinaysaan. Waxaa jira meel kasta waxa ka dhaca wax fiican iyo wax xunba, aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Saasaadna ku wadaysaan insha allah. Waxa weeyaan aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Insha allahu waqti dhowna waynu ismaqrib doonaa, waa isu imaan doonaa, waynu wada hadli doonaa. Waxaad doonaysaan baa ii sheegi doontaan, haddii ilaahay u guulayana waan qaban doonaa insha allah waxa aad tamad doonaysaani. Maxamed Iskariye Cabdullaahi, Sakiboy, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Boosaaso.